dabkan oo ahaa mid aad u xoogan isla markaana geystay khasaare kala duwan oo u badan burbur hantiyadeed ee soo gaaray goob ganacsi ee uu dabku xoogaysa ku faafay kaasoo ka kacay suuqa weyn ee xaafadda Saybiyaano degmada Hodan ee gobolka Banaadir durbaah goobta dabka uu ka kacay waxa soo gaaray gawaarida dabdamiska ee gobolka Banaadir kuwaasoo ugu dambeyn ku guuleystay daminta dabka inta aanu sii faafin hayeeshee dabka ayaa waxa uu ka kacay koronto ku jirtay meel timajara ah kaas oo sababay in dab xoogan uu ka kaco isla markaana ku faafay goobo ganacsi oo u badan baqi goobtii caanaha lagu iibinayay ee suuqa Saybiyaano degmada Hodan ee gobolka Banaadir hayeeshee agaasimaha waaxda dabdamiska gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay saraakiisha dabdamiska gobolka Banaadir ay la tacaaleen isla markaana ka hortageen in dabku uu sii faafo maadaama xoog uu ku socday. Bismillah, magacaygu waa Cabdiqani Maxamed, agaasimaha gurmadka degdega gobolka Banaadir. Sidaa u jeedaan waxaan ku hawlanahay daminta dab ka kacay degmada Hodan, gaar ahaan suuqa caanaha oo runtii barqanimadii saaka dabkaasi uu kacay. Sida naloo sheegay dabka atlantis koronto ka kacay, laakiin weli xaqiijinteeda ayaan ku jirnaa in koronto ay tahay inay wax kale tahay. Ilaa haddana dabintiisa lagu mashquulsan yahay. Shaqaalaha gurmadka degdega ee gobolka Banaadir ayaa hawl fiican ka haya, ilaa haddana ku mashquulsan dabintiisa. Sidaa u jeedaan suuqu waa suuq ka kooban maaragtay qaybo kala duwan, bagaasho kala duwan oo noocyo kala duwanna lagu gadayay, baqaro waaweyn oo runtii waxyaalo badan oo dabka sii hurinaya lagu gadayay bay ahaayeen. Taasaa marka keentay in waqti badan ay qaadato dabku inuu sii kordho. Ilaa haddana sidaa u jeedaan shaqaaluhu waa ku mashquulsan yihiin, xooggiisiina waa la damiyey. Waxaan rajaynayaa inaa daqiiqadaha soo socda insha allah inaan soo afjari doono. Kolley khasaaruhu waa intaa u jeedaan oo suuqa qayb ahaan qaybta caanaha la yidhaahdo qayb ahaan ilaa iyo 50 mitr wax ku qiyaasna ayaa gubatay. Qaybo badan oo runtii ka mid ah suuqna waa la badbaadiyey oo hadda waa u jeedi kartaan. Waana rajaynaynaa inaan maaragtay soo afjarno sida ugu dhaqsaabo. Qaar ka mid ah dadkii ka agdhawaa goobta uu dabka ka kacay iyo sidoo kale ganacsatada qaar ee suuqa Saybiyaano ayaa iyana warbaahinta sidaan u sheegay. Shiiku dabka sii qabsaday, korontooyinka dabka sii faafiyey, kadib dabku sii batay, dabdamiska lagu cagaaro ka imaadeen. Marka hadda wax khasaare ama wax dhibaato meesha u geystaan ma jiraan, laakiin waa khasaar weyn u geystay oo dufaamo weyn oo raashin meesha ku jira goobo ganacsi. Saasuu dabka ku dhacday. Marka xaaladan hadda way jiran tahay, dabku waa la dabiyey. Korontada dabka ka kacday waa qeyb? Wallahi hadda korontada dabka kacday ma sheegi karo, laakiin aniga gadaal ka imaa dabka soo socdo. Inkiis maqaayad dabka bilowda Allah saa warbixinta ku hadlay. Marka hadda wax ilaa inta leego hantii ku burburtay. Wallahi ilaa inta hantii oo ku baabaday meesha lagu soo gudbay. Dukaan waaweyn oo raashin oo rasaasnaa oo gurtay. Waa dareemi kartaa baqaarka dhan wax ka soo haram walaal, wax laga badbaado yaryihiin bo. Sababta dabka u socda sabab Ilaahay qadar Ilaahay waay. Hadda qadar anagu waxaan ka sheegi karna maaha. Shirkadda korontada ka dhalata waa tahay. Sida la sheegay beeka la sheegay, anagu xogwaal uma ihin. Marka laga soo tagay khasaare hantiyadeed ma jiraan qof wax ku gaari dabka? Maya, dad anagu maan arag, laakiin khasaare hantiyado badan waa ku burburay. Marka sidaa weeye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu dambeyn, Cabdi Fataax Xayir Ciise, gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo gaaray goobta uu dabka ka kacay, ayaa sheegay in ay aad uga xun yihiin khasaaraha soo gaaray ganacsatada Soomaaliyeed, isla markaana sheegay in ay feejignaan xoogan muujiyaan ganacsatada, isla markaana ay kala durduurqaan. Raxiim, halkani waa suuqa caanaha Saybiyaano. Abaara ee 3 saac iyo bar subaxnimo goob tinta lagu jirta ayaa dabka kacay, kabacdina wuxuu ku faafay hareerihi u dhawaa mise goobi u dhawaa ee ganacsiga maamulka degmada Hodan iyo waaxda gurmadka degdega iskaashanaya iyo shacabka iskaashanaya intaba kusoo baxeen. Alxamdulilah, waxaawaaye waa ku guuleysanay 80% wax khasaaro nafeed ah ma jiraan, keliya waxaa jiro khasaaro ii sheegaya ganacsiyadeed. Dhamaantiin Cabdiqaadir Maxamed, wararka Somali People TV, Muqdisho.